qolka saylka saddexaad wuxuuna soo weydiiyey qofka habaarka goor muu qabtaa awowyadeen habaaray habaareen annaga mana qaban karayaa dabcan ducadii habaarka haddii la aqbalo waana fac tirsan karaayoo dad badan xumaan iyo samaanba waa ku gaadhi karaa ducadii habaarka la aqbalay saas darteed baa nabi ibraahim iyo ummu maryam iyo caruurtooda dambe xataa ay u ducaynayeen ducada ay u ducaynayeen waalidka ducadiisoo la aqbalo way anfacdaa hadduu habaaro oo habaarkaasi uu ku dhaco oo xilli ducada la aqbalayo uu ku soo aaday ilan ducada waalidka waa la aqbalaa saacada ducada la ajiibana way jirtaa habaarkaasi haddii la aqbalo inaad dembi leedahay adoon waxba kulahayn maaha laakiin waa musiibo dhacday musiibada dhacdayna qof dembi leh iyo qof aan dembi lahayn labadaba way gaartaa oo ay noqon kartaa wataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa ambiyadu qowmka markay cadaabki ilahay markuu soo dego in dembi gashay iyo inaan dembi gelinba wuu saamayn karaa intaan dembiga gelin dee cuquubaadku markay dhacayaan dembi la galay abaaray u dhacayso cudurro ay dhacayaan colaad ay u dhacayso dadaan iyagu macsiya dembi gelin baa ku saamooba inaad dembi leedahay maaha habaarkii haddii raadkiisi iyo musiibadiisii wax kaa soo gaaro inaad dembi leedahay maaha laakiin waa min jinsiga masaa'ibta qadarka ku xirane fal dadku ay la yimaadeen ay sameeyeen dadku ku dhacay iyagu dembi kasbanin maahane waa musiibo iyo imtixaan dhacay oo qadar rabbi ku dhacay sababtiisana lahaa saamayn ka dhalato wax yeeshee weeye marka way dhici kartaa habaar qofkan la habaaray oo ku dhacay inay ilmihiisa saamayso way dhici kartaa